ساكادان مسداس وبحي تبت نكاس وبحي هلك ماشى سي بيدو بيها كوشبن وا اسكا نوقدين ميشان وا سو لبا كعليساي حدي لبا لور يشن لوران كهلينا ميشان سلانيم هدا جيرتان هلك دميه دبكان ganacsatadii hantidooda ay ku basbeeshay dabkii qabsaday suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho ee la sheegay inuu ka dhashay koronto ayaa wali dul jooga haraadiga ganacsigooda iyaga oo ka rajay qaba in wax uun ay u cinsamaan taasi oo nafsadooda ay ku sabarsiinayaan xalka isgoyska Banaadir ayaa wali kacsan iyadoo dadyo aad u fara badan ay wali ku xusan yihiin burburka goobahooda ganacsi waxyaabo aan badnayn ayaa laga soo ceyminayaa xilli dabka wali uu ka jiro qayb ka mid ah goobihii markii hore uu ka bilowday taasi oo muujinaysa baahida loo qabo dabdamis ka howlgala goobta si loo soo afjaro dabka muuqanaya oo halistiisa leh qaar ka mid ah ganacsatadii hantidooda ku weysay dabka iyo dad iyagu wali ka qayb qaadanaya gurmadka ayaa ka hadlaya dabka iyo qasaaraha lixaad kale ee uu geystay meesha qasaaraha ka dhaca qasaara aad iyo aad weyn waay waa masiib ilaahay keenay wax lagu eedaayo cid lagu qabsanaa male dhib weyn ayaa ka dhacay hanti weyn aashu ku qasaartay alxamdulillaah wuxuu ilaahay keenay waa ilaahay mahadiis laakiin waxaan cusanaynaa in ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed wixii xalal lagu dhacay ciddii ducan lagu kaabi kartay ciddii wax kale lagu kaabi karto oo la garab istaagto qasaare aad iyo aad weyn meesha ka dhacay hanti weyn ayaa ku baabaaday qarash badan baa ku baabaay wax nool male wax laga ceymiyana male aad iyo aad ayaa intidaas u baabaaday dhibkaasana gaaray alxamdulillaah ilaahay baa noo keenay hadda ciidanku aalayna ciidan u diidayna midna male hase ahaatee wax walba waana dhibaan oo cid walba dhibkeedu waana hayaan laakiin waxaan cusanaynaa in ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed oo sharafta leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo dalkan mas-uulka ka ah oo anagu aan shacabkeedinahay oo canshuur bixiyeedii aanahay maadaama dhibkaas xalana gaaray oo dhibaatadaas ilaahay noo keenay cid hadda noo keento bulu aadana ina jirin oo waxaan ka codsanaynaa in dowladdaasu waxay noo qaban karto hadday duco tahay hadday wax walba tahay hadday garab istaag tahay hadday wax karsa tahay dowladdaasu ilaahay baa gacan weyn leh dowladdu gacan weyn leedahay annaga dhibkana gaara dad shacab aan nahay dad iska ganacsataan ahaynay meeshaas baan maharad ku lahayna ganacsiga dadka walaalahay oo dukaamada meesha ku lahay ayagana khasaaro weynaa gaaray haba kala badnaado dad aad waaweyn iyo dad waxooda yaryar yihiin intaba haddana walba dhibkiisu ilaahay baa u keenay waana dowladda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in dhibkaasna gaaray wax loo qabto loo duceeyo ciddii wax dheefna waysaa ducan uu kaabto aad iyo aad ayaan u mahadsantiin idaacadda Shabeelle waana mahadsantiin weligiina shacabkaad u shaqeyn jirteen ummadda ilaahay waa u jeedin dhibaatada iyo meeshan ka dhacday dadka walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay walaalayaalow nin walbow xasbuna allah wa ni'mal wakiil xasbuna allah wa ni'mal wakiil wax kale ilaahay ka sokow wax keeni kara ma jiro nin walba ilaahay ha tuugo dabkan maalin walba maalin walba maalin walba waa socda waa u jeedin maalin dhaweydi suuqa aanaha dadaa ku baaba'ay aliyara i guuleed ummad ilaahay ku baaba'day hamaali waa u jeedin 500 qofooda hamaali ay ku jirto masaakiintan oo meeshaan waa u jeedin isgooska Banaadir Baar Jasiiri 7 geed marka shaalay ilaa iyo 4 ilaa iyo 7-8 hadan taaganahay ummadda ilaahay ma quraan mana qadayn markii ilaahay ba gargaar leh walaalahayda oo wariyaasha ah muslimiinta nin walba wax tari karo waa u jeedin dadkan ha loo gurbo ganacsatada ha goob ganacsi bacadlan kulahaa carwo day to day carwo baan kulahaa magaciiga maxamuud waaye maxamuud shaa abdullahi waxa hadda aan ka ceymiyay aniga malahan xalay waqti 2 saac oo roobi dhiman oo dabkan uu naqabsaday ilaa iyo hadda dabku waa nool yahay waxa gumanayana waa hanti magaranaysaa wax haddaan aan ka ceymina meeshaan oo hantiya ma jirto nafteennaan ka ceymina alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaaha ceymiya nafteenna meeshaan korontaa dabku ka kacay dabkii koronta ka kacay tukaamada dukaan ka mid oo dabku markii hore ka bilowday koronta ku jirtay waxyo dhanna waa saameeyey ganacsiga meeshaan ku yaalla oo nooc walba lahaa oo bacdla lahaa oo magaranaysaa baqarada waaweyn lahaa oo magaranaysaa nooc walba lahaa oo cosmetics electronic lahaa intaasoo tukaan dhowr iyo 3 tukaan meeshaan ku taalay dabkaana waa saameeyey ilaa iyo hadda xilligan aan taaganahay dabka waana haystaa waxbaan dhulka ka xaxaadinaynaa wax kale oo xoogaa xoolaha anoo haddaan meeshaan ka qaadnay ma jirto dabku waa naga xoog badiyey waa mataqaanaa waana boobay alxamdulillah alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay baa ku mahadsan goobo ganacsi oo ka kooban carwooyin goobo lagu iibiyo bagaashka iyo makiinada lagu shiido saliidda macsarada
ayaa ku basbeelay dabka waxaana ay u baahan yihiin dadkii lahaa goobahaasi ganacsi gurmad degdeg ah Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha